gudoomiyaha ku meel gaadhka ee xisbiga mucaaradka oo wadani cabdiqaadir xaaji ismaaciil jirde oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada hargeysa ayaa markii ugu horreysa ka hadlay xaaladda magaalada qudus isagoo si adag uga soo horjeedsaday hadalladii ka soo yeedhay madaxweynaha dalka maraykanka oo ku sheegay in qudus ay noqon doonto caasimadda yuhuudda waxaanu cabdiqaadir jirde arrintaasi si adag uga hadlayay yidhi wallaahi arrintaasi waa arrin adduunka o dhan ku ceeba qabaaradii qaramada midoobay oo dhan ayay ka soo horjeedaa qawaaniinta dowligii ka soo horjeedaa qawaaniinta islaamka iyo gaalada bay ka soo horjeedaa markaa waxa weeye nin laa u doobiye weeye maraykanku weligiiba dhexdhexaad kama hayn arrimaha yuhuudda iyo carabta weligiiba dhinac buu ahaa dowladaha carbeed ee daciifka ah ee aaminsanaa inuu dhexdhexaad yahay ayuu maanta maradii ka fayday wuu badheeray maraykanku cidna muu tixgelin raayil caalamka inuu ixtiraamin qawaaniintii duuli ahayd uu dadka ku qabsan jiray ciddaasaa qaynuun jabisay ee kulbaa uu ku duuli jiray ama iraan ama ku duulo ciraaq ama ku duulo afghanistaane odhan jiray qawaaniintii caalamka bay jabisay iyo liibiya maanta isagaa qawaaniinta caalamka jabiyey waxa wey ayaan darrada cudur wax ka qaban kartaana ma jirto boqorada carbeedna kursiga loo ilaashanayaane qudus iyo dal islaama midna waxba kama laha marka ummadda islaamka waxaan ku baraarujinaynaa oon meel ba u sheegaynaa in laga digtoonaado inaanu maraykanku dhex u ahayn islaam iyo yuhuudda dowladda carbeed iyo yuhuudda haddaanu garab ka haysan dowladaha islaamka ee daciifka ee kursigooda ilaashanayana kumuu dhiiradeen dowladdii wax ka qaban lahaa ee waxaa ka hortegi lahaa waa ka afgembiyey waa ka ciraaq afgembiyey waa ka liibiya afgembiyey waa ka suuriya halkaa marinaaya inta soo hadhayna waxa weeye waxaabaan yacnii kursiga ilaashanaysa marka ummadda muslimiinta oo daanu ku jirayna wara waxaan in arrimaha lagu feejignaado oon maraykanka loo qaadan inuu dowladaha islaamka iyo dowladaha carabta iyo dowladda africa midna saaxiib lamaaha wallahi somaliland dhawaaqdo meel gaadhi maayo laakiinse waxa weeye adcaful iimaan waa maxay inaad qalbiga ka yacnii inaad marka hore addin ku joojiso marka dambena af ku joojiso marka dambena uurka taynoo furnaan innaga waxa weeye dee wax kala ma hayne inaynu ku buraarugsanaanown inaan maraykan islaam iyo carab iyo diin islaam iyo aanu midna dan iyo muraad toona ka lahayn aynaan isku xuqin dowladaha carbeed ee ku xuqanaya maraykanka ayaa waxaa u fududeeyey waxaa hubaala intaanu waxaan samaynay inuu dowladda carbeed sii wargeliyey taas waa hubaal weeye dowladaha maanta islaamka ee ka dhidhiyayaan inta badan waxa u badan yahay dowladahan carabta ahayn ama turkiga ahaato ama iiraan ahaato ama baakistaan ahaato ama indonesiya ahaato marka waxa weeye intaa lagu baroogsanaado innaguna aan isu sheegno ninkaasi islaamka saaxiib lama aha xudunta islaamka waxay taallaa waxa weeye waa dowladaha carbeed dowladaha carbeed baa xudunta islaamka u ah wax beri ka xiga iyo wax waqooyi ka xiga iyo wax koonfur ka xiga xuduntii waa iyaga xuduntiina intay dowladaha qaarkood dowladaha khaliijku ay hoggaanka hayaan ay cadowga u weyn u arkayaan dowlad kale islaama ama iraan ahaato ama turkiga ahaato ay cadow u arkayaan ee mukhaabaraadkii sacuudiga la shaqaynaya mukhaabaraadkii yuhuudda ee mukhaabaraadkii imaaraadku la shaqaynaya mukhaabaraadkii yuhuudda ee cadowga ugu weyn uu yahay dowlada carbeed dowlad islaama islaam intii kale way waxay isu keeni karaan dee xuduntu waa iyaga hadday xuduntu xumaatana waa dii madaxii xanuunsaday dee xaggee lagu dabiibaa weeye marka taasaan anugu waxaana fiican in lagu baraagsanaado haddaad og tahay yacni dakanada kaa maqan markaad og tahay ood ku baraagusan tahay iyaba dee waa wax laakiinse markaad hamutuhamugtaan aad ogeyn dakanada kaa maqanna dee adaa waxaan jiranahay laakiinse ogaanshaha la og yahay dakanada ka maqan dowladaha islaamka taa nafteeda waxa generationda soo socda ruwaasaadan iyo boqoradan way tegi doonaan isbeddel baa iman doona generation cusub waa baraarugay baa wax qabsan doona laakiinse generationkaasi waynu ku baraarugsanaadaa dakanada ka maqan u ogaadaa boqol sanan ha qaadatay inuu aanu ka hadhin dakanada la raadiyo sidii falastiin dowlad loogu heli lahaa xora oo caasimadeedu tahay qudusta bari oo xuduud yeelan lahayd oo dowlad muddo karo caalamka ka mida noqon lahayd waxaana waxaa horjooga in waa maraykan iyo reer galbeed waxaana ku saacideeya dowlada carbeed oo daciifa oo danahooda ilaashanaya waxa weeye dee xuquuqal insaanku waa iminka wuxuu isu bedelay shaabuug loo qaato caalama thaalitka ayuu isu bedelay gebigiisuba waxa weeye waxaana maqashay in la dhaha xarb calal ihraab irhaabka lala dagaalamayo wuxuu isu bedelay bade dagaal islaamka lagula dagaalamayo waxa bilaabay bush markii sarihii waaweynaa la dejiyey ee la dumiyey ku yaalay new york waa kii yidhi dagaal baynu ku qaadaynaa argagixisada dagaalkaasi wuxuu isu bedelay dagaal islaamka lagu qaadayo ayuu macani bimacna lkelima isu bedelay waxaanad ka garanaysaa maanta ninkii isaga bedelay ninkii madaxweynihii dee halkiisii maanta soo fadhiistay trump halkuu ka bilaabay
إن الدولة المسلمين يدرسوا مجلة كران ذلكية. مركا حوي حول الإنسان ك. يلا دجال إنك أرجع حسد الله بذا بوا شابوك اللي دبستو عالم الثالث. وشابوك عالم الثالث اللي دبستو شمع دقرو ما كان حيسانه وح النقطي قوسر. الكوشة قيستان دولة ها وويني. الدولة ها يرير عالم الثالث كي أفريقيا عربته عقدة كهية. مركا حوي يانون وعشر حركات بدون ما أنت كان اللي يلا شمع دقرو ما كان حيس جبي جدبا هل الرقم قديو. وشن دولة دود أيها الذي فيت محل كويستان قم تدري أنه هيسنا وحنوم العاب شو ما تقول ما كان حيسنا شو ما تقول ما كان حيسنا مشرتو وحوي أنا أنت توكينج شوب ومخايل لسوقي ما دول قمر مولا قطعه قوان كانوا حالشين تاع دولة دود مركا وحوي وكرباش يونايتد نيشنز كنفت هذه هذه بقى نقضي كرباش لوسي تو عالم الثالث إسمان أحمد إسمان ستار تيفي هرقيسا